sanadkii 2014 ayay ahayd markii dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalkan Sweden ay hirgeliyeen xawaaradda Transfer Galaxy oo ah mid ku shaqeysa nidaamka tiknoolajiyada casriga ah, taas oo si weyn u soo jiidatay bulshada. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, 4 sano kadib aasaaska shirkadani ayaa maanta mar aan ku booqanay xafiiskooda magaalada Örebro ee dalkan Sweden, ayaa madaxa suuqgeynta iyo xiriirka bulshada Mustafa Cismaan waxa uu ka warbixiyay aasaaska shirkadan iyo halka ay haatan marayso. Waxaan isleenahay walaal runtii ku mahadsantahay inaad soo booqataan. 2014 maanta aan joogno runtii wax badan bay isbedelay. Maalinba meel baan marinay, markaan xusaynahay waqtiga ugu fiicnaa ayaa joogtaan. Waqti badan oo ka sii fiicanna oo rajaynayna. Marka waxaan sameynay imika customer piece badan oo runtii Soomaaliyeed kuna haysana, dad badan oo runtii weyn ka maqan. Marka inta naga maqan waan runtii sugeynaa, inta nala joogtana runtii waan u hableynaynaa sida runtii ay noogu xidheen. Haddaad soo koobto waxyaabaha ay kaga duwan tihiin in xawaaradaha kale bulshaduna ay si degdeg uga faa'iideysan karto, maxay? Haddii aan soo koobno waxyaabaha aan kaga muhiimsanahay shirkadaha kale, waxaa ka mid ah ta koowaad oo ah qiimihii baan aad uga jabanahay. Ta labaad oo ah qofkii aan siinay inuu adeeg xor haysto oo maanta isagu oo gurigiisa jooga inuu si lacag ku tirsan karo free ah. Imika maanta ma kale hadgaysa tagto ama Muqdisho tagto oo kale, dee waxaa adaa lacag soo diri karayba adeegaas oo kale horumar muu jiri. Markaasna waxaa runtii shirkadaha kalena kaga duwan tihiin ummadana runtii ay usoo kordhiseen. Haddii aad soo koobto maalmihii ugu dambeeyay waxaan maqlayay ama warbaahinta ku jirtay inaad soo saarteen adeegyo cusub oo dhanka bulshada ama jaaliyadaha aad dib ugu celinaysaan, maxay yihiin arrimahaasi? Arrimahaasi waxaanu runtii isla qaadanay in shirkadu dadka dib wax u celiso. Marka waxaanu isku xidhaynaa doonayna shirkadaha iyo jaaliyadaha inay wada shaqeeyaan. Jaaliyadu maadaama ay dadka caawiyaan, dadka laftigooda shaqeynaya iyo jaaliyada laftigooda la shaqeynaya waa dib wax loogu celiyaa. Marka qofkii sabti iyo xad kaliya maalinta ku shaqeynayay oo jaaliyada markaa joogay in isaga la shaqeeyo maalmihiina u kordhiyo, waxaan doonaynaa in shirkadu ay fursado badan ugu talagashay dalka ama dadka Soomaaliyeed. Fursadahaasina ay kala yihiin in dadka alaaliyo ciddii doonaysa inay Transfer Galaxy la shaqeyso ah inay doonayaan wakiilayna u noqdaan, inay arrintaasi inay albaabada u furtay shirkadu. Talabaadna inay tahay in dhammaan waddankan Sweden aan joogno inaan imika ugu talagalay in jaaliyaduhu iyaga laftigoodana fursad kala labaad aan u siinay, maadaama jaaliyaduhu ay yihiin dadka wax badan u qabta ummadda Soomaaliyeed. Annagoo tijaabin doona marba waddan, maanta waddankan Sweden ayaan ku tijaabin doonaa in jaaliyada aan la shaqeyno. Shirkaduna runtii waxay ka shaqeysaa Yurub oo dhan, laakiinse waxa aanu doonaynaa in Sweden aanu marka hore ku tijaabino in jaaliyaduhu ay shirkada la shaqeeyaan. Waxyaa 2014 laga soo bilaabay ilaa maanta 2018 la joogo, waxyaabaha bulshada ku celiseen ee maanta aadan kartay bulshada waxaa samatarna maxay yihiin? Runtii wax ballaaran baan isleenahay, baan qayb weyn kaga qaadanay oo bulshada Soomaaliyeed runtii ay ka mid tahay. Dhibaato kasta oo dhacda qayb baan runtii xalalan ka qayb qaadanaa, oo ay tahay ummadda Soomaaliyeed waddan isku tiirsan oo iscaawiya. Waxay ku tusaysaa in dadka Soomaaliyeed isku xilka gudaha iyo dibadda qayb weyn ka qaadanayo maanta. In barigii hore aanay dhici jirinba in qofku $5 ama $10 uu ka qayb qaato gudaha oo kale markay masiibo dhacdo oo kale. Tii baan fudaydinay annagoo system u keenay oo niri ila khidmad ku dir lacagtii hawshiina qayb xaalada ka qayb qaado. Marka haddii noqoto arrintii soo bay, haddii noqoto arrintan ugu dambeysay imika boorimeed duufaanada ka dhacday, haddii ay noqoto intaasoo kun oo qof oo maalin walba la caawinayo oo ay tahay inaan runtii qayb weyn ka qaadano shirkaduna waxbay bixisaa. Waxa kale ka ballaadhan inay runtii ay ugu qabataana waxay tahay in $5 iyo $10 ee runtii lagaga qayb qaadanayo ama $100 lagaga qayb qaadanayo, in si hufan lacagtaasina ay u gaadho waqtiga yarna ay ku gaadho service qofkii markii hore wixii uu ka xishoonayay ahayd $5 iyo $10 in yaani uu ku caawiyo runtii system u furan oo aanu soo bandhignayo qofkii xor u yahay. Laakiin sabriga hore ma dhici jirin qofku waxa laga yaabaa inuu ka qajilaba intuu xafilaad tagi lahaa oran lahaa $5 ama $10 sadaqadayso. Ugu dambeyntiina, iyadoo ay tiknoolajiyada casriga ah ay xilligani dunida u horseeday horumar weyn, ayaa Transfer Galaxy ay ka mid noqotay shirkadaha ku yimi hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Sweden, taasi oo xilligani si weyn u hana qaaday. ومحمد عود محمد صاب تي في غوتنبرغ سويدن.